kusoo dhawaada warka galabnimo macallinsida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gumbeelka furada oo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabtiya qodobo xasaasi ay noo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah gudoomiyaha aqalka sare oo magacaabay xubnaha doorashada xilibanada gobolada waqooyi isla markaasina khilaafkii oo cirka sii aaday kaga sii daray cabdi xaanshi cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa magacaabay 8 xubnood ee guddiida deegaan doorashada xilibanada kasoo jeeda gobolada waqooyi soomaaliland isagoo hore u magacaabay 4 xubnood ee heer federaal ee doorashada iyo khilaafaadka gudoomiyaha ayaa rais wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in xubnaha lagu daro guddiga doorashooyinka qaranka waxa xoogeystay khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka dadban gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi gudoomiyaha aqalka sare dalka ayaa horay uga soo horjeestay guddiyada doorashada heer federaal iyo kuwa maamulada doorashada xilibanada ka imaanaya Soomaaliland kuwaasi oo u magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble laakiinse loo soo dhiibay khamiistii la soo dhaafay cabdi xaanshi cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa soo saaray habraaca maamulka doorashada xilibanada labada gole ee ka soo jeeda gobolada waqooyi soomaaliland gudoomiyaha aqalka sare ayaa horay madaxweyne farmaajo ugu eedeeyay inuu doonayo inuu afduubto doorashada xilibanada ka soo jeeda gobolada waqooyi soomaaliya si kastaba ha ahaatee cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa iminka dab ku sii shiday isla markaasina waxa uu soo magacaabay 8 xubnood iskana codsaday ra'iisul wasaare Roble inuu ku daro guddiyadaasi si kastaba ha ahaatee ma yeelay fila Soomaaliya arintani tan ayaa laga yaabaa inay cirka sii geliso khilaafkii u dhexeeyay guddida doorashooyinka ama xilibanada Soomaaliland si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah haddii fila Soomaaliya ay diiddo in cabdi xaanshi cabdullaahi uu goono u qabto doorasho xilibanada maamulka Soomaaliland ka soo galaya dhinaca kale beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashadii madaxweynaha Guudlaawe beesha caalamka ayaa qoraal ay ka soo saartay doorashadii dhowaan ka dhacday caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ku shaacisay inay si dhow ula socotay xilli madaxweyne Cali Guudlaawe uu sheegay in beesha caalamka aysan door ku lahayn doorashada uu ku soo baxay qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay inay la socdaan heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay doorashada maamulkaasi isla markaasina ay hadda si dhow ula socdaan diyaargarowga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Hirshabeelle saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay si dhow ula socdaan dhisidda golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadii madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday dowlad goboleedka iyo u diyaargarowga socda ee lagu jiro doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa dhowaan magaalada Jowhar ka sheegay in doorashada ka dhacday maamulkaasi ee isaga madaxweynaha loogu doortay aysan wax door ay ku lahayn beesha caalamka balse hadda kadib maamulkiisa uga baahan yahay garab istaag qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe loogu ballan qaaday garab istaag iyo xal u raadinta caqabadaha ku hor gudboon maamulka cusub waxaan ku hanweynahay inaan madaxweynaha Hirshabeelle ee dhowaan la doortay Cali Guudlaawe kala shaqeyno horumarinta dib u heshiisiinta isu keenidda dhammaan beelaha iyo bulshada reer Hirshabeelle la dagaalanka xagjirnimada rabshadaha wata iyo wax ka qabashada arrimaha dowlad dhisidda iyo dhaqan dhaqaale ee hortabinta u leh Hirshabeelle ayaa lagu yiri qoraalka war saxaafadeedkani waxaa wadajir u soo saaray dowladaha iyo ururada kale ah howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amisom kanada denmark jabuuti etoobiya midowga yurub finland jarmalka urur goboleedka iga talyaaniga jabaan kenya holland norwayn qatar swiden switzerland turkiga boqortooyada midoobay ee britain dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay dhinaca kale wasiirka cusub ee haweenka oo shir ka daahfurtay magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka soomaaliya marwo xaniifa maxamed ibraahim ayaa maanta ka daahfurtay qorshaha qaran ee hirgelinta axdiga haweenka soomaaliyeed shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 100 erga oo ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka soomaaliya xaniifa maxamed ibraahim oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay dhaqangelinta axdiga oo ah mid ay haweenka soomaaliyeed waqti badan geliyeen soo saaristeeda xog xasaasi ah ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayr haddii aan nidaamka doorashada lagu heshiinin laguma heshiin doono dowladnimada ayuu yiri hanjabaad culus ayuu u diray fila soomaaliya ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayr haddana ka mid ahay musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay shalay kadib muddo ololihiisa doorashada ka waday dalka dibaddiisa khayr wuxuu la soo laabtay saameyn la wada dareemayo dhanka soo dhaweynta wuxuuna jeediyey khudbaddiisii ku aadaneed walaaca uu ka qabo arrimaha doorashooyinka ee aan weli lagu wada qancin xasan cali khayr wuxuu khudbaddiisa ku sheegay in wakhtiga uu xilka hayay uu si cad u soo bandhigay fikirkiisa ku aadan
qaabka ay tahay in doorashada loo qabto isagoo aaminsan in haddii lagu heshiin waayo nidaamka doorashooyinka aan lagu heshiinaynin ayuuri dowladnimada ka dhalata wuxuu tusaale u soo qaatay qalalaasaha ay wajahayso dowladda Itoobiya oo xaalad dagaal dhexda kaga jirta wuxuuna tusaale u soo qaatay in dhibaatooyinkaasi dalka dariska ah ka jira ay ka bilaabatay arrimo doorasho oo lagu heshiin waayey haddii aan lagu heshiinin nidaamka doorashada oo aan lagu wada qanacsanayn lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata ayuu yiri xasan cali khayre taas oo fariintaasi dhegta ugu shubay filla soomaaliya isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yiri sidaas daraaddeed ayay muhiim u tahay inaan wax ka barano taariikhda lasoo dhaafay iyo tan maanta taagan dunida meelo badan oo ka mid ahi oo ay ugu horreeyaan dowladaha dariska ahi gaar ahaan Itoobiya oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayey doorasho oo aan lagu heshiin ama doorasho la'aanina waan ognahay taariikhda ay dalkeena ku leedahay si aan uga fogaano qalalaasa dalkeena ka dhaco si dowladnimada aysan gadaal ugu dhicin si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jabin waxaa muhiim ahay inay dalkaani ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay ma ahan waxaan hadda sheegayo ee waa waxaan sheegay markii xukuumadda ku jiray waxaana ka digay inaan la ogolayn muddo kororsi waxaana kaloo ka digay in haddii aan dalka doorasho laga hirgelin loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac waxaan dalka dib ugu soo laabtay inuu jiro walaacaasi iyo walwalkaasi ayuu yiri ugu dambeyntii waxaa la filayaa in musharaxiinta mucaaradka ay ku shiraan magaalada Muqdisho iyagoo laga yaabo inay bayaan wada jireed ka soo saaraan guddiyada ay saluugsan yihiin oo ay dowladda u diyaarisay inay qabtaan doorashooyinka dalka iyo xaaladda uu waddanka ku sugan yahay si kastaba ha ahaatee musharaxiinta intooda badan ayaa iminka Muqdisho ku sugan isla markaasina go'aanka ay soo saaraan ayaa la arki doonaa xog xasaasi ah xilliban oo waa maanta farmaajo iyo fahad waa jilceen waa inaan iska qabannaa oo la dagaalannaa ayuu yiri xilliban cabdiraxmaan odawa oo ka mid ah xilibanada sida weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in farmaajo si weyn u jilcay loona baahan yahay in la dhammaystiro isla markaasna hore loo tuuro odawa oo ka hadlaya munaasabad lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee galmudug haddana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowladda federaalk soomaaliya odawa oo ku hadlay lahjad aad u adag ayaa farin culus u diray madaxweyne farmaajo fahad yaasiin waxa uu sheegay in shacabka sida gaarka ahay u degan muqdisho aan xoog wax loogu qaadi karin isla markaasina isku duuban yihiin si kastaba ha ahaatee hanjabaadida aan kala joogsiga lahayn oo loo jeedinayo filla soomaaliya ayaa iminka waxay ku abuurtay walwal iyo qalqal isla markaasina heer waxa ay ku dhowdahay in doorashada guddiga loo magacaabay ee gebi ahaanba joojiso dhinaca kale xildhibaan faqi oo ka hor yimid qoorqoor kuna biiray guddiga ay diyaarinayaan mucaaradka wasiirka amniga dowlad goboleedka galmudug axmed macalin faqi ayaa ku biiray mucaaradka uu markii hore ka tirsanaa balse ka haray markii loo magacaabay wasiirka amniga galmudug warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweyne qoorqoor iyo axmed macalin faqi isku fahmi waayeen sidii laga yeeli lahaa guddida doorashada galmudug ee heer federaal wasiir faqi ayaa u sheegay madaxweyne qoorqoor inuu ku biiray dagaalka siyaasadeed oo ay ku jiraan mucaaradka islamarkaasina uusan wax ku darsan karin fahad yaasiin iyo madaxweyne farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari oo qoorqoor ayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka diiday inuu bedelo guddiga doorashada wararkan helayno ayaa sidoo kale sheegaya axmed macalin faqi oo qayb ka yahay guddiga maalmaha soo socda tegi doono dhuusamareeb kuwaasi oo ka socda madasha xisbiyada qaran lama oga sida uu ka yeeli doono madaxweyne qoorqoor go'aanka uu qaatay wasiirka amniga waxaase la sheegayaa in saraakiil ka tirsan filla Soomaaliya kula taliyeen inuu xilka ka qaado go'aankaas oo uusan weli qaadan madaxweyne qoorqoor